shirka golaha wasiirada maanta oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa ugu horeyn ra-iisul wasaare rooble waxa uu warbixin ka siiyey golaha wasiirada xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in doorashooyinkii ay dowlad goboleedyada qaar ka bilowdeen kuwa kalena ay toddobaadkan soo afjari doonaan. Waxa uu sheegay inuu kulan la qaatay habeen hore fogaan araga, arrintaasna ay maaragtay ku jeexjeexeen. Waxaana uu sheegay in dhinaca kale oo dhan ay diyaar u yihiin in sidoo kale toddobaadka soo socda ay soo dhammaystiraan wixii ku saabsan doorashooyinka aqalka sare. Waxa uu sheegay golaha wadatashiga qaran inay isugu imaan doonaan magaalada Muqdisho si loo sii ambaqaado howlaha harsan iyo doorashooyinka golaha shacabka iyo wixii kale ee maaragtay horumara iyo caqabadaha ay ka jiray laga wada tashto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxa uu warbixin ka siiyey golaha arrinta ka taagan isfahamwaaga ka dhexeeyey siyaasiyiinta Somalilan, gaar ahaan garabyada ay kala hogaaminayaan guddoomiye Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Waxa uu sheegay in waqti badan uu geliyey, waqti badanna isu siiyey, uuna doonayay inay xal la yimaadaan. Arrintaasna runtii waxa uu sheegay in qadarin weyn uu hayo oo rajo weyn uu ka qabay in arrintaas ay dhammaan doonto. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay hadda maadaama waqtiga uu sii socdo, wax xalana ay iman waayeen in uu go'aansaday in doorashadii horey loo sii dhaqaajiyo, guddiguna ay isdoortaan sida ugu dhaqsaha badan ee doorashadiina la gudagalo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka warbixiyey kulankii dhowaan uu ku tagay magaalada London, halkaasoo uu kula kulmay madaxda dowladda Ingiriiska oo ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo wasiirka arrimaha dibadda, iyo sidoo kale shirkii caalamiga ah ee waxbarashada uu ka qayb galay oo uu runtii tilmaamay in aad uu muhiim ugu ahaa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu kula dardaarmay dhammaan dhinacyada oo kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kula dardaarmay wasiirada in ay gacanna ku qabtaan horumarka iyo dadaalada dadka loogu adeegayo, dhanka kalena ay gacan ka geystaan difaaca maaragtay dalka iyo dagaalka lagula jira argagixisada, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka sidii gacanna ay uga geysan lahaayeen intii karaankooda ah. Waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka caafimaadka, wasiirka kuxigeenka caafimaadka Mudane Guray. Guray waxa uu sheegay in laba kacleyn uu sameeyey oo uu aad u soo kacay maalmihii u dambeeyey cudurka coronavirus. Waxa uu sheegay shan qof inay ku geeriyootay magaalada Muqdisho ilaa 24 saac ugu dambeeyey, afar ka mid ay haween ahaayeen, qofka kalena uu nin ahaa. Waxa uu sheegay in ilaa 64 qof ama 64 qof oo Soomaaliyeed dalka oo dhan laga helay cudurka. Waxaana uu sheegay inay muhiim tahay dadka Soomaaliyeed in lagu wacyigeliyo in ay feejignaan qaataan, afka la xirto, la kala fogaado, isumaatin kale la yareeyo maadaama cudurkii uu soo labakacleeyey. Runtii arrintaasna aad ayuu wasiirku maaragtay ugu tirtirsiyey golahan inay gacan ka geystaan. Waxaa kaloo laga hadlay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan ama dhibaatooyinka ay ku qabsadaan dalalka dibadda ah. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda oo wasiirkeedu uu fadhiyey laga codsaday in ay caawiyaan oo ay gacan ka geystaan dabagalna ay ku sameeyaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooda ay soo gaarto. Ugu dambeyntiina, golahu waxa uu gacantaa ku ansixiyey saddex qodob oo horey maaragtay loo keenay golaha, waxaana kale yihiin siyaasadda diiwaangelinta madaniga iyo istaatiitikada, iyo sidoo kale heshiis iskaashi oo dhallinyarada iyo ciyaaraha u dhexeyn doona dalalka Soomaaliya iyo Turki. Ugu dambeyntiina, waxaa gacantaag lagu ansixiyey siyaasadda fasaxa dhismaha Soomaaliyeed oo hadda fasaxa dhismaha Soomaaliyeed